mudaharaadkan iyo haamida soo qaban qaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Xingaloor ayaa waxa uu haamid laga soo horjeeday maamulka Soomaaliland boqolaal qof oo sita calanka Puntland iyo Soomaaliya ayaa socdaal ku soo maray wadooyinka kala duwan ee magaalada Xingaloor iyagoona dalbanaya in Soomaaliland ay si degdeg ah ula laabato ciidamadeeda ku sugan gobolka Sanaag aniga waxa gudoomiye dhalinyarada Xingaloor waxaan halkaas kugu soo baxnay inaan shucuurteena muujino Soomaalinimadu waxa tahay waxaan u sheegaynaa dawladda Soomaaliland ee wadankeeyo ku soo qaaday waxaan ku raadayay faraaq inay iskaga baxdo sida ugu dhaqsiya badan waxaan u sheegaynaa inay tahay nabadgelyada deegaanka ee muqaddas waxaanu soo dhaweynaynaa qaranimada Soomaaliya waxaanu diidanahay kala qaybinta Soomaaliya waxaanu taageersanahay Soomaaliya inay midowdo hal calan yeelato boqolaal qof oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Xingaloor ayaa ka qayb qaadanayay mudaharaadkan maanta ka dhacay magaalada Xingaloor iyadoona dadweynuhu ay socdaal dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Xingaloor isla markaasina ay dalbanayeen in Soomaaliland ay si degdeg ah ciidankeeda ugala laabato gobolka Sanaag Shucayb Sheekeeye Puntland TV magaalada Xingaloor